magaalada Muqdisho ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wali waxa ka taagan cidda noqonaysa ra'iisul wasaare hadalhaynteeda waxana si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq xilli ay saacado kooban ka hadhan tahay muddada sida qaalibka lagu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha oo 30 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta madaxweynaha la doorto dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u indha taagaya qofka oo Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee mar labaad xilka loo doorto waxana dadku ay ka dhursugayaan qofka uu magacaabi doono xilli uu siyaasadda Soomaaliya muddo ku soo dhax jiray sidoo kale tan saddex ra'iisul wasaare uu magacaabay muddo xileedkiisii hore waxayna dad badani sheegayaan in uu yahay qof si weyn uga warhaya caqabadaha kala duwan ee arrimahan ka iman kara una taxaddar weyn arrintaasi ilaa iyo hadda ka muujinayo laakiin waxaa jirta dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh magacaabista ra'iisul wasaaraha waxaana la isweydiinayaa qofka uu noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud Xulashadiisu waxaa meesha ku jirta dhinacyo kala duwan oo ama abaal saaxiibtinimo mid siyaasadeed amaba mid hanaan qabali oo kan Soomaalidu ay wax ku qaybsato ee 4.5 intaaba u qoodareynaya kursiga iyo sidoo kale talooyin ay dhinacyadaasi ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa in dhawaan uu shaaciyo qofka uu xushay ra'iisul wasaaraha cusub si loo soo dhiso xukuumadda la wadaagta amaba la wareegta nidaamka talada dalka guud ahaan sidoo kale tan hirgelisa qorshayaashii uu bulshada Soomaaliyeed u balan qaaday ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijinin qofka uu noqonayo ra'iisul wasaaraha cusub waxana baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ee Soomaalidu ay ku wada xiriirtaba lagu faafiyay magacyada shakhsiyaad kala duwan oo si weyn dadku ay u hadalhayeen sida caadiga ah ra'iisul wasaaraha cusub ayaa lagu soo magacaabaa muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka la doorto madaxweynaha Xasan Sheekh ayaana waxa uu ku guuleystay doorashadii dhacday 15kii bishii May qodob kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed ama waxaaba kala duwan ayaa xilligan hadalhaynta ugu badan ay tahay waxaana idin soo gudbinaynaa dhinacyada saameynta ugu badan ku leh kursigan ra'iisul wasaaraha ilaa iyo hadda laga wada dhursugayo Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la filayaa in ugu yaraan laga talageliyo qofka loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya sababta ugu weyn ayaa ah in sida qaalibka ah uu qofkaasi noqon karo mid ka soo jeeda deegaanadooda marka la eego saami qaybsiga Soomaaliya ee 4.5 ee ku saleysan amaba uu ku saleysan yahay awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaalidu xilligan ay isticmaalayso Ahmed Madobe iyo Saciidani ayaa sidoo kale to taageero siyaasadeed oo muujiyay madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu hoggaanka hayo iyo waliba markii uu waday ololaha uu ugu ordayay dhinaca madaxtinimada Soomaaliya waxay ka filayaan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu yahay in uu keeno qof saddexdooduba ay ku qanacsan yihiin isla markaana ay wada shaqeyn karaan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu leeyahay saaxiib siyaasadeed oo isagu jira kuwo ay isbarteen intii aanu siyaasadda soo galin iyo kuwo ay saaxiibtinimadu soo bilaabatay markii koowaad ee uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xitaa markii uu bilaabay hamiga ah inuu siyaasadda ku soo biiro Xasan Sheekh ayaa markii koowaad ee loo doortay 10kii September 2012kii waxa uu 25 maalin kadib ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ra'iisul wasaare Saaciid ayaa la sheegay in uu ka yimid danka saaxiibada Xasan Sheekh maadaama xilligaasi aanay jirin hoggaamiyaal maamul goboleedyo oo u abaal sheegan karay madaxweynaha Soomaaliya waxa markale ta suurtagal ah in saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynaha ay saameyn ku yeeshaan cidda ku noqonaysa ama uu ka dhigayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ee 4 sano ee soo socda sidoo kale ta Xasan Sheekh ayaa la filayaa in uu shuruudaha ugu waaweyn ee uu ka dooran doono ama uu ka doonayo ra'iisul wasaaraha cusub ay tahay in uu noqdo qof ay wada shaqeyn karaan si loo yareeyo khilaafka soo noqnoqda ee dhexmara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xilligii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare oo labo uu baarlamaanku ka qaaday shaqada kadib markii uu codka kalsoonida u qaaday halka kan saddexaad oo Umar Cabdirashiid Cali Sharmaar ka ahaa isla dhamaysteen iyagoo khilaaf u dhex yaalo
مدحويني هوري محمد عبد الله فرماجو أي أسنى مقعبي لبرز الوزارة إن كستا أو هوري أبلان قادي إن أي إسلا دميسان دوران حسن علي خير أو أي إسلا بلابين شقادة وحيابيه وكو كان بين قريني حلقي ودوني فرماجو إن لو دورت مدحوينها الجمهورية دا ومدخليت كيسي وحادة دميسة وحاوو بذن وكهلي وحي أهيد إن رئيس الوزراء جمهورية فدرالك سوماليا أي وقت إسلا دميسان دوران أي سنة جيري دونين وحا قبضها ودحضوها دح مرتا تاسي وكو إيدين يمدحدي إسيقا كوه الرئيسي إن أي مرر كالدوان إسوائين أما إسوي دارتين رئيس الوزراء عقبضها وقبضان إحليقان لفيران أيو أي وحا إيهين أنانك سياسداد أو سر وكعويني وكو يميد شانتي سنة إلا سودافي رئيس الوزراء جمهورية فدرالك سوماليا waxay dadka qaarkood aaminsan yihiin in uu noqon doono qof ka soo jeeda deegaanada Puntland ama Jubaland laakiin hadal haynta ugu badan ayaa waxa ay tahay in uu ka soo bixi doono dhinaca Puntland sababta ugu weyn ayaa waxa loo arkaa in ay tahay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu si weyn ugu abaal sheeganayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada وحانا جري فلاشا قود ودين عياداسي اي اسوي دارسانيين لنا فلانيي ان اي وحكو دامين دونان وحانا كاليه او صوبحدي ان او جرو بلانقاد رسمي اها او لو بلانقادي سعيد عبدالله دني ان لسين دونو حلك الرئيس الوزارها اما با قف او اساقو كاني لسين دو دادك شخصياتك اه اي معلمي لسو دافي sida weyn loo hadalhayay inkasta oo meesha uu ku jiro campaign guud oo baraha bulshada iyo Facebook iyo shakhsiyaad ay leeyihiin lagu baahinayo ragan doonaya ama siifiyadooda gudbiye ama sumcad kale to inay ku raadsadaan doonaya kuwaasi oo dhinacyadaasi ka codsanaya in ay baraha bulshada ku shaaciyaan qofka ugu dhow ee la magacaabi doono inay iyaga yihiin ilaa iyo hadda dadka hadalhayntooda ay baraha bulshada sida weyn ugu jirto waxa kamid ah madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug Cali Ciid waxa kale to kamida madaxweynaha maamulka Puntland laftiisa Saciid Cabdullaahi Dan waxa kale to kamida Saalax Guleed oo horey u soo noqday gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee maamulka Puntland waxa kamida oo kale to Kaynaan nin lagu magacaabo oo labadii jeer ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ololaha ku jiriba si weyn ula soo shaqeeyay dawladda federaalka markii ugu dambeysana xukuumadii Xasan Cali Khayre xubayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha soo noqday waxa kale to oo jira shakhsiyaad iyaguna gudbistay CV-yadooda xitaa mararka qaar dumar ayaa la hadalhay laakiin guud ahaan marka aan fiirino waxa jira ila iyo hada hadalhayna kala duwan oo golayaasha siyaasada iyo hoteelada ay degan yihiin siyaasiinta Soomaalidu si weyn loogu faaqiday waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah u magacaabi doono ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda habeenimadii xalayta ahayd kulan uu ku sameeyay bila Soomaaliya gudaheeda Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha baarlamaanka oo casho sharaf ugu sameeyay uu ku maamusay maadaama ay soo doorteen ayaa waxa halkaasii hadalhaynteedu ahayd inuu halka ku magacaabi doono ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadda xilgaarsiin oo halkaasii ka hadlay waxa uu sheegay inuu saacadaha soo socda tareenka ka degi doono laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo mikrofoonka ka daba qaatay ayaa waxa uu sheegay inuu san wali tareenku gaarin boostaajadii uu Maxamed Xuseen Roble ku degi lahaa taas waxa loo fasirtay in ay labada mas'uul si maldahan uga hadleen in ay una cadeeyeen saacadaha soo socda in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda la magacaabi doono waana mid hadda sida weyn looga wada dhursugayo si kastaba ha ahaatee saacadaha soo socda isha ayaa lagu hayn doonaa qofka uu noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu magacaabayo kaasi oo la hubo in aysan waqti dheer ku qaadan doonin bal ee maadaama oo caawa isqada dhexe 14 ilaa caawa bari ilaa bari dambe ugu dambeyn filashada ugu weyn ee la magacaabayo ra'iisul wasaaraha ayay tahay maadaama oo 30 ka bari oo sida qaalibka sharci iska noqotay madaxdi isaga ka horeeyay iyo isaga laftiisuna ay inta u dhaxeysa wax soo magacaabi jireen hadana waxa jirta ishaysadka dhinacyada qancinta saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca siyaasadda ee garbihiisa taagnaa muddadii hore iyo hadda iyo kuwa intuna siyaasadda ku soo biirnay saaxiibada ba ahaayeen waxa kale to la isweydiinayaa mise dhinaca xas ee wuxuu raaci doonaa Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ولا من سيهين يوز كو قروب يهين
ونا أبل شاگان ايان إلا إيا حدا حسن شاق محمود واي جيران داد كالاتو او يغا لفتو دا لاحظة الهايو لكن مجرتو دابتا وحاسو بحضي مرسيو الرئيسيين وحسن شاق محمود صاحي بديس إيا دنك استاقو عدسدي إن تلاد عرين تاسيلو دا يو قضبار دورا وعدسدينا لغالات لينو نو كمي ديهاي مغا عابيست الرزولو زاروهو لكن لما اوغا سيدا الرسميغا إيا سيدا يحالا دو كدان باين دونتو مدنا وانا لو هذا السوق يا تاني يوكولان تيدان به ودنو دو دلنا بدقاليو